بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قلبت هلك ما حنا سكون نمي علماء قايب كم إذا علماء ذا مقالة كلام بصهايو يو حجرتك لما أنت يعني واحد نقول مية أرين ديف كويسة مجتمع صومالي ذا أرين تها سواء قبيالدة قلبت واحد برام إنه ولا لا لجهر تجي قبيالدة أما لو جبا بين أيوه أما لو جيا رين أيوه تذكر ماشي سوي مقالة ذا دام بلابو شرف علي هاشم شيخان شيخ عبد الله شيخ عبد الكريم احمد شيخ محمد حسن شيخ ياسين عيسى شيخ رشيد نوح شيخ دكتور عبد العزيز اسماعيل يعني قوا على الظاهره وحنا رنتي ربنا ان نكادلنا ارنت قبيالده ددكن كبرارجنا ان شاء الله قبيالده ما هي تهي قبيالده دباته انو جيستي qabyaalada sidaan uga bixi karnaa ama u yareyn karnaa culimada ayaa hadda ka yar hadli doonta insha Allah waxaan dhici doona in miitamo badan oo dambe iyo kulamo dambe laga yeesho waxaan ku rajaynayaa sheekhaadan sheekh Cabdullaah oo ka hadla qabyaalada iyo dhibaatadeeda iyo waxa taa qeexideeda bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin sallallaahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ajma'iin wa ba'd walaalayaal waxaan shaki ku jirin qabyaaladu inay tahay dhibaatada ugu weyn oo aan dhihi karno maanta ummadeena way haysaa waana waxaan aragnay oo marxaati ka nahay oo maanta aan u baahnayn inaan daliil u keenno qof walba oo arkayo dhibka ay maanta mujtamaacan u geysatay hadaan wax yar dib ugu laabto intaan la soo dirin nabigeena nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mujtamaaci loo soo diray wuxuu ahaa mujtamaac jahili ah oo waxa weeye diin aan haysan oo rusushi ilaahi subhanahu wa ta'ala soo diray waqti hore ay ugu dambeysay rasuul kadibna waxa weeye diintii iyo kitaabkii ka inxiraafay markii nabiga intaan la soo dirin calayhi salaatu wa salaam na dhaqamo badan bay lahaayeen dhaqamo wanaagsan way lahaayeen dhaqamo xun way lahaayeen dhaqamadii xumaa islaamku markuu yimid uu zuuliyay waxaa kamid ahaa qabyaalada kamid ahaa qabyaaladu aad bay ugu badnayd aad bay u aaminsanaayeen aad bay u isticmaali jireen iyada ayay waxa weeye ku diriri jireen iyaga isugu heelin jireen ilaa uu ninka qabyaaga oo shaacirka sida caanka ee macruufka uu yiraahdo anigu waxa weeye qabiilkayga umbaan ahay hadday naar galaan waa la galayaa hadday janna galaan waa la galayaa وهل أنا إلا من غزية يعني شعر كمعروف كهاي وعان كأها إن غوت غزية غويت وإن أرشدت أرشدو هذي هنون تنوان لهنونيا هذي بابا أضو هلاك سنتنوان لهلاك سميا هير كاسي قبيالدو كتاقنيد ويسكوبا بإنشرين والله صعوتان أوس إيا خزرج نمانكي مدينة دقنا إنتانو النبيقو أتقين صلى الله عليه وآله وسلم inta ay maaragtay isu geysteen oo dhibaato ahayd qabyaaladu walaalayaal sidaan tilmaamay waa cudurka dilaaga ee ugu weyn ee maanta ummada Soomaaliyeed ku dhacay weey ee adduun iyo aakharba seejiyay sida darteed ba anbiyaada Ilaahay subhanahu wa ta'ala u soo diray dhamaantood waxay ka sinaayeen dadka inay tawxiidka ugu yeeraan laa ilaaha illa allah inay ugu yeeraan ilaahay kaliya in la caabudo oo wax ka horeeya aan la arag oo asalka iyo asaaska diinta ah intaas kadibna nabi walba wuxuu ku xijin jiray tawxiidka kadib cudurka hadba bulshada hayo oo bulshada ay ku sifaysan tahay inuu ka daaweeyo laba tusaale aan ugu filan tusaalaha koowaad waxa weeye nabi luud ba ilaahi markuu soo diray azza wa jalla qoomkiisu waxay ku ibtileysnaayeen oo ku imtixaanaayeen faaxishadan fashaxun ee ilaa hadda waxa way adduunka ka jaag ka doon ka jirta ee aan ninku inuu nin kale wax ka doono markuu tawxiidkii u sheegay oo ilaahay kaliya caabuday yiri wuxuu ku xijiyay in uu cudurka isaga ah waxa way daaweeyo oo uu kala dagaalamo kala hadlo ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha min ahadin min al-aalamin innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min duni an-nisaa sida ilaahay azza wa jalla quraanka noogu soo guuriyay
وحالتي مع دين ما وحال لا إيمان إنسان فاحش ذي فاش حميد أعد إذا كجهر الرئيس هرتين لتي مع دان لأرك مرق بعد كدون إنسان وح أو شهوة أهان وجدت جيسان دمرك كذب قام وحاتهن حد قدبي أو إلهي سبحانه وتعالى حدودي سجويي وحات تصالها لبعض النقان كرا نبي الله شعيب ويسجن الله صدر قلاد الذي هجر الرهم مدين مركو توحيدك كلا هذلي يا قوم عبد الله ما لكم من إله غيره إله عابدة معبود قرلو عابدون الله أهين مليه دينه انت مركو وحو ويروحا ويوحو كحجي مشكلة دي يغانا مركا دحتالي اي كو امتحانين كو ابتليسنين او اهيد ان اي دادك كو خيانان ميزانك يباقة او باعة وحا ويدادك اي كو خيانان سيدا سوحو ليه هاي أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين باقة أوفية أوضتك وحاوية ميسانك يباقة هكوخي يعنينا وحاوية مركا سيدا سي مركا عن بيدي إلهي بيئة هايين سيدا درتد أيام مجتمعين ما أنت ضدك مصلحين تا علم ماذا دعادة واجب سيجارة أسارة وحويهي عذر كان دلاغة أه إن مجتمع مركا لقد داويه وأنا سبب كما أنت ضد كان وحقرتك أه أي السجوي ماذين إني كقيل داميان وايهي قبيالده محيتهي محاسة أدحي قبيلك إيا قبيالده هدام كبير لون قبيلك قبيلك وحويان واكوح كم إذا ضدك أو اسكحره هل أبتر إيا هل نصب oo halka kuwada abtirsada weeye ama hadhawaado ama hafogaado waa qabiil weeye midda iyada shariicada islaamku qabiilka way suqtay ma ay san tirtirin bal inuu jiro oo la ilaaliyo waa waajib waana mid kamida maqaasida shariicada islaamka ay ku dhisan tahay ama sharaaicda samaawiga ah oo dhan ay u soo degeen inay ilaaliyaan mid kamida weeye in nasabka iyo nasalka la ilaaliyo وحفظ النسل وي سيدا درتيد ايا وحا وي النبي عليه الصلاه والسلام وحو بورين جيري ددكو اني برتان نسبك اي ابتركا اي كسو جيدان قران كنا سيدا سو تقريرنيا وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا بالله سبحانه وتعالى يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وحن اذن كابورني يعني لب يا ددك وجعلناكم شعوبا وقبائل وحنا ذن كدقنا شعوب يا قبائل شعبك يا قبيلك كجذوين أو شعبك وحوي وقرن وصومالي أو كلا هدوي شعوبا بن إلهي ذن كدقويري يا وقبائل قبائل أو وحوي قبائش اللي يقانو أو وحوي معروف كأ وما حي سببك إلهي بعدي سبحانه وتعالى لتعارفوا سياد السوق أقون ستان أو السوق قرتان oo nimba waxa weeye qabiilkiisi uu u garto in la garto qabiilkaaga aad garatane intaas oo maslaxa ah oo adduun iyo aakhira aba ku jiro waxa ku jiro koow in la isxariiriyo oo qaraabadaadii aad xariirisid oo qaraabo xariirintu diinta meel aad u weyn bay ku leedahay jannada ilaahay baa lagu galaa goynteedana waxa weeye cadaab baa lagu mutaystaa waxa weeye waxa ku jiro in la isbarto faa'iideeda kamida in la kala la isdhaxlo oo qofku markuu dhinto uu garanayo dadkii dhaxli lahaa oo abtirkiisa ku yimid waxa ku jirta oo maslaxa ah in waxa weeye xaqii guurkii masaladii baa ku xiran dad baanay ku banaaneen inaad guursato oo guurkoodu una ku banaaneen masalixdaas iyo kuwa kale badan ayaa ku jira marka qabiilki waa sidaas oo waa la ilaaliyay shariicada islaamkana way suqtay waxa soo haray qabyaaladi qabyaaladu maxay tahay marka qabyaaladu waxa weeye in qabiilki lagu xiro jacaylki iyo naciibki iyo soo dhaweysashadi iyo soo goynti iyo dagaalki iyo maaragtay shisheeyihi sokeeyihi qabiilki in lagu xiro qofku in uusan dadka qabiilkiisa inuu qofka qabiilkiisa la qabiilka ah uu ugu heeliyo xaq iyo xaq daraba baatil inuu ugu heeliyo haduu gardaran yahay inuu garab istaago hadii lay gardan garab istaago
مر والبا إنو يراهدو متكا كلين لقبيل كأهين إنو نعو بمجرد وريهبل وانيقا إلا قبيل ماها إنو كنعو أما كو قويو أما كو علاذيو أما كو دلو أو كولاد دقال لما يتوبو كنعو قبيالاد مركا وامدا أيضا وانا مدى شريعة ندى إسلام كو أي دي دي أو أي بنان كجيسي أو آد إي آد لوفوغيي لباتوين كفرادة بدن أو الدنيا أخرابة لانه أي كرة تم يانو مانتا أن أركينو علمدو أي كهل دونان نبيغانو صلى الله عليه وآله وسلم وحو يري ليس منا نقمد معها من دعا على عصبية من دعا إلى عصبية قفك ضدك أغييرة قبيالت وليس منا نقمد معها من قاتل على عصبية قفك عصبيو يا قبيالت كدقالما وليس منا من مات على عصبية نقمد معها قفك عصبية يا قبيل كد انت واسقو ادقالما يا كد انت نقمد معها واد قرنيسان ومضى مسلم كأكمد معها دينتي نبي محمد ليمد او الهي اسو ديبي لكمد معها كمجرتو معنه سيدا ايدا اويان وفقي النبي عليه الصلاة والسلام وحديث كلا نبي حكوت الماما يا عز وجل انو ليه الهي عز وجل وحو اذن كوضي امديهي اسلوينك ايا كبرك قبيالد الهي واذن كوضي ايا اناد ابيالكين ايا ضدكي اتكسو تشيدين كفانتان اناد كفانتان او كوكال كل دان الهي عز وجل واذن كوضي مدى ايضا ضدكو وحو يروى اللبو مؤمن تقي مؤمن تقي اهو الهي كبقي سبحانه وتعالى وحاوي وفاجر وفاجر شقي يفاجر شقي او نصيب دارن ضدكو واللبو ذابو النبي عليه الصلاة والسلام كل جينا آدم بعد كسو تشيدان آدم من إلهي سبحانه وتعالى عرو كأبوري يعيد بو إلهي كأبوري تبارك وتعالى عرب عجم كما فضل بضنا مدعد من مذو كما فضل بضنا من مذو مدعد كما فضل بضنا وحلو كلا فضل بضيه وألا كعبسك يسيد إلهي سبحانه وتعالى لغو كلا دويه إن أكرمكم عند الله أتقاكم ميزانك شرعيك اي الهي اكتيس اللغوك لفي عينيه وامدك ايادة اوهيان مركا قبيالة دولة ليال مركا لسو اروريو وحاوهيان نبيقو عليه الصلاة والسلام وحو يري دعوها فإنها منتنة واركت ليرادة وي اريسا وانا دعوة جاهلية او وحاوهي اسلام ككهر لقن كي تيري فوشحما اسلام كو وحاوهي اولاد دقالمي dibaatadi ay ku haysay ummada darteed oo maanta hadii tusaaleyaalkeed la soo qaato la yiraahdo runtii waqtigu oo aad iyo aad maaragtay u dheeraanayo sida darteed bahashani adoon iyo aakharaba in ceeb ku filan oo qofka muuminka ku bixinayo inuu ka fogaado oo ka dheeraado oo sharaftiisa ka ilaashado way leedahay hadii insha Allah waqti dhamaan si helnaa intaas ka badan waxa si hadli doona wajazakumullahu khayral jazaa وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شيخ محمد كورشني يا حسن أوكاه الله يسقون دبتوك قبيال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار فصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وسلم تسليما كثيرا كبيرا وبعد ولا ليال علماء إيو دادك وحقرتك إي هل كان السقو يمد دارين كمانت أي موجين يان أو أي إذن لو ذاق يان مد يعني سهلا ما ومد عليس كذا فردي أهان إيوك مجتمع به لو دريمي مد مانتي إن أولالي لغو عرب تيريو إن قبيالة ده قودهان ملكستو صوماري أي جوكتو غارهان داد كينا الهلكن جوغة أي مد لوكالي أن دوني إنو إنان كعرب ترنوي تاسينا بلوغن بداية ده وقف والبا ودين عيسكا صراعو سيدا دراد ديد ما أنت قبيالة دي باتوين كيدا يعني
mid aan halkan ku soo koobi karno maahan dhibaatooyinkeed walaal waxa kamid ah in mujtamaaci urursana ay ka dhigayso mid kala taga mid waxa weeyaan yaani kala burbura oo kala jajaba ninkii fardiga ahaa ama qofkii fardiga ahaa ee aafaysay qabyaalada wuxuu noqonayaa mid ku nool si yaani gooni ah oo markaas uu dareemayo ka go'id uu ka go'ay bulshadii qofkana hadii markaas taa ay ku dhacdo waad garanaysaa oo Nabiga Cali (saw) wuxuu yiri qofka maartay muxuu ahaa goonida u baxa dhurwaagu sidiisaba wuxuu helaa oo uu cunaa inama yaakulu dhibu min ghanam alghasiya qofkii bulshada ay saartay oo bisababay maartay qabyaalada cidhibka ku baxay bari haday fidna asibto bari haday qolooyin kala gacanta maartay muxuu ahaa ku dhigan qofka isaga ah yaani dhibkii qabyaalada iyo dhibaatooyinka wax ka soo gaareen een qabyaalada walaalayaal dhibaatooyinkeeda waxa kuu ka ah wad garanaysaan in maanta meeshan aan joogno ayna keentay sababteeda oo dalkeen ugu soo burburay yaani dib qabyaaladeed uu ku soo burburay halka markaan nimidna dibkii asaga ahaa anagoo wali dabada ka sii wadna in hadana bulshadeena yareed iyo mujtamaaci halka isugu yimid wali uu ku socdo burburkii yaani markaasina dabkiisu uu ka soo horay een xaq qaba een macnaha qabyaaladeed een inta dhalinyaro ee maanta dhamaaneysa oo aad aragteen ama qarkood xabadi lagu leenayo qarkood maartay muxuu ahaa een siyaabo kale iyo midiyo lagu leenayo qarkood ee xabsiyada maartay ku jiraan qarkood ay maartay muxuu ahaa la ildaran yihiin een waxyaabo kala duwan ama hadeen tahay daroogadii ama hadeen tahay magaranaysa maartay een muxuu ahaa noloshii ay ka dhacaan ama hadeen tahay een qofkii asaga cudurro kale inuu ka habsadaan kulli hadaad fiirisid waa sabab qabyaalad ay keentay way maantana wali tiiban dabada sii wadna walaalayaal dhibaatadaasina waxay imanaysaa qofka marka xaqa alla subxaanahu wa tacaala iskaan dhitiro kadibna shayga kibirka la yiraahdo uu u banbaxo waxaan insha allahu tacaala hadalkayga yaani kusoo gabagabaynayaa waxaad garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan een wuxuu tilmaamay nabiga sallallahu calayhi wasalam xadiidkan micnihiisu uu yahay qofkii ruuxdiisu ay ka baxdo jirkiisa isagoo ka fayow saddex arrimood jannadu gelayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah oo nabiga sallallahu calayhi wasalam uu tilmaamay kow waa kibirka kibirka isagaa fasiray suubanaha sallallahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay kibirku inuu yahay yacni badaru lxaq wa ghamdu nnaas in xaqana qofka uu iska weynaysiiyo dadkana inuu liido oo uu yaso yacni qofka marka uu kibirsan yahay oo kibirku uu taabto waxaa dhacaysa in nusuustii hadda sheekha jazaahullahu khayran uu akhrinayay iyo nusuus fara badan oo rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa yacni uu nagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo saxiixa ah kulligood inuu qofka isaga iskala weynaado uusan maaragtay dheg jalaq u siinin waxaa kaloo ka mid a kibirka isaga in dadkii uu liido bisababi maxay qabyaaladda dhibkeedii waay dhibkii qabyaaladda wuxuu keenay in maaragtay qofkii isaga xaqiina uu diido sidoo kalena maxay in dadkii uu liido kan waa saan kan xaggu ka dhacay kan wahaakada intaasoo dhan oo dhibaato ah maxaa keenay sababtii qabyaaladda weeyaan qabyaaladii baa keentay lidaalika marka ikhwaani fillaah maantay yacni wax noo dhaqan ma jirto xoolaan noo dhaqnayn dal baan noo dhaqnayn dad baan dhaqnayn ubad baan dhaqnayn qoysas baan dhaqnayn cid maantay fayow wax fayow oo maanta la taaban karo ma jirto bisababi maxay yacni dabka qabyaaladdu ay shiday oo markaasi kulligan aan isku dhejinay ilaa haddana wadabadaan wadnaa haddaana marka ka waantoobin oo allah subxaanahu wa tacaala u noqonin oo arrimahaasi aanan ka joogin dhibkeedu intaa ku ekaan maayo wuu sii soconaya ilaahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacaala kuwa arrintaa garta arrinkaasina walaalayaal meel ha looga soo wada jeesto dhibaatada qabyaaladda saan u daaweyn lahayn ololaheeda si u bilowda wey insha allahu tacaala mana la joojinayo yacni dhammaan inta culimmada u horeeyaan oo maaragtay muxuu ahaa cuqaasha iyo aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradkaana ay ku lamaanan yihiin guri kasta iyo geed kastana insha allahu tacaala ololahaas inuu gaaro waa jazaakum allahu khayran walaal ka qayb qaado dabargoynta qabyaaladda adigaagaas baa lagaaga baahan yahay qaybtaada inaad ka qaatid waxaan ku soo dhoweynayaa sheekh cabdikariin axmed oo martiino ah oo insha allah isna ka hadlaya bal waxyaabaha qabyaalada ku saabsan bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أولا إله سبحانه وتعالى أيام هله لما أنت نقل قيدة مسلمين أولا ولا ليال وحا إسويدين مذن وغفو الباء وإسويدين كريا هدي الله سبحانه وتعالى وكاده قف مسلم ومحي مسلمكو نبينا صلى الله عليه وسلم وأو شيء قفك مسلم كأه قفك مسلم كأه وحوي قفك لقام قالوا عرب كيسة إيو أدي إيو قعنتيسة إذن إنك هدي إنو نهيداد سوماليات وإلهي سبحانه وتعالى وإنو دوريداد مسلمين إن إنو نهي وحين اسكود ابن اللبا الرموت أما اللبا حبنوت وإيوه إنتهي عربك إن هداد أرقتو ميل والبؤات فريستو مغاحي والبؤاتكتو وحد أركيسا نين أضيئة أما داد سوماليات وحايكا هدليان قبلية إن رنتي وحا قف والبا أو إن غمي ذا لقدوني إنو إسويديو محينو كفائيدي يا كفائيدي بل يا كفائيدي إن عذرة كان قبيالدا عذرة كان قبيالدا لما أنتين واكو خسارني إلا إن ير أو حوي عن الله سبحانه وتعالى أن كعب سنين آخرنا أن حسو سنين وحرابا إنا إذي لو ذاقو لبقسو ورنتي أن كلاكو الميما دام علمادو أي دميين نصوص تأي نو شاقين لبقسو أكو سابسن بل عذوركن قبيالده أولا قف والبقو الصومالي ها إسويديو أو إسكو هايستاينو لانديريهي بل ها إسويديو أدون كوحا لوغي يقانو هدا كهور باعنوغو جوغا ودن وده ماذا عربتا كميدا با واحد لعضي ميل بان سوماري اي سومالي اي جوغان او اي او ميلها كان مغاحيها او اي كوفا دي ديريريان نمانكي وحيكا قارتي ان اي دقال كودو وادان وحا الى سعودي نين ودن كاودا شي نينكي بان واحا ويدي ان كويري بلينا كين nimankii baan u tagnay aniguna waa la fadhiistay waxaan ku iri bal waxaad noo sheegtaa sif lana bal nasifee dadkaan nahay maxaad noo taqaaniin ninkii wuxuu yiri ma run baad doonaysaan mise mujaamalo mujaamalo waxa weeye yacni khiyaali yacni haddaad mujaamalo doonaysaan dad khatara oo laandheera ahoo bela ka dhacday baatiin laakiin haddii run doonaysan runtu waxa ay tahay waxa aad tihiin dad ilmuhoodi iyo hooyooyinkoo dayacay waayo damiirku ma fiirin karo qof walba muslimna hooyo ooyeysa iyo ilmo yar oo ooyeya waxa tihiin buu yiri dad ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nimceeyay oo nimco badan uu siiyay oo dhan walba ah laakiin ku shukrin waayay nicmadii weey إذن تسالها دادكو أي إنغا آميسان يهين إيو كان إسكا آميسان نهي والابو تنكا ليتو ودن كان مرايكن كا المركة آنمي وحان أركي تسالها آدو عجيب بادن أو عجب قلي مالنتي قوات آنكسو ديغي سبحي دي أيان وحان أركي لبان نين أو ودن كان أولاشي لبادان نين وحي ودان قاريغا qashin qubka oo qashinka lagu qaado runtii ninkii ila socday ayaan weydiiyay waxaan ku yiri nimankan ma maraykan ba wuxuu igu yiri ha oo ma qashinkay gurayaan wuxuu igu yiri ha waxaan ku yiri oo adiga maxay qashinka kugu guri waayeen ilaa aad Afrika ka yimi ah wuxuu igu yiri lamaba helaba shaqadatan ma baad heli kartid runti waan nahay waxa aan ogaaday heerka dadku ay taagan yihiin iyo heerka aan taaganahay waxaan isiri hadii maanta guri kale oo reer hebel leeyahay
aad shaqo u doonad lahayd xataa waxa lagu dhahayaa waa reer hebel weey waxaan kaloo iyana arkay nin isla wadanka ah oo guri nin Soomaali ah uu degan yahay masaxaya ninkii baan isla sidii oo kale waxaan ku yiri ninkan waa Mareykanba wuxuu igu yiri ha ninkan waa Mareykan weey waa albaabkaagu masaxaya ha oo waa shaqadiisa oo maxaa waxa weeye adigu ma ku tusaale qaadatay ninka kan albaabkaagu masaxayo oo waddanka ugu sarreeya oo haddana aan dhahayn anigu reer hebel baan ahay oo adigana aan kugu masaxayn albaabka waxa aan rabaa inaan baaq u diro walaalayaal dhalinyarta Soomaaliyeed dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay billaahi calaykum waxaad raalli ka noqonaysaan nin walaalkiin ah in hortiina lagu dulmiyo waxaad raalli ku noqonaysaan wiil walaalkiin ah inuu maalin walba ooyo oo u ooyo waalayga kaasa iga aabe fiican ma waxaad raalli ku noqonaysaan dhalinyarteenni inaynu wada qaxno waxaan nin walba oo dhalinyaro ah aan kula dardaarmayaa meel walba aad joogto inaad ololahaas aad ka qayb qaadato hooyooyinka Soomaaliyeed hooyo ma waxaad raalli ku tahay hooyo kula mida inay qaxdo miyaad raalli ku tahay hooyo ma waxaad raalli ku tahay wiilkaaga oo kale ilmahaaga oo kale inuu qaxo miyaad raalli ku tahay deriskaaga in la qaxiyo miyaad raalli ku tahay hooyo haddaan raalli ku ahayn ka qayb qaado ololahan aabayaasha Soomaaliyeed baan u diraya aabo ma waxaad raalli ku tahay in ilmahaaga ilmo lamida uu qaxo waayo isku mid baan nahay waxaan qaxaya waa beer kula mida aabe adiguna ka qayb qaado gabdhaha Soomaaliyeed sida oo kale waxaan leeyahay ka qayb qaata ololaha kan waayo haddii aynan ka qayb qaadan maxaa dhacaya waxaa dhacaya waxa weeye ciqaab baa inagu dhacaysa laannoo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ka sheekeeyey qoom Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay weeye qoomkaasu saddex qaybood ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qaybiyey qoom munkarkii iska nahiyey qoom ka aamusay iyo qoom faafinay kuwii munkarka nahiinayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey faanjayna alladiina yanhawna can issuu waakhadna alladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun falama catow camaa nuhu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin idan waxaan naftayda iyo idinkaba aan walaalayaal u dardaarmayaa in aynu ololahaas aynu ka qayb qaadanno oo dhammaanteen qof walba oo damiir leh inuu u istaago oo uu ka qayb qaato wajazaakum allahu khayr assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan ku soo dhoweynayaa haddana Shariif Cali Haashim ashraaftu de iyaga inoo ducan jiray in qalbiga Soomaalida Ilaahay uu ka saaro cudurka dhibta badan baan Shariifka ku codsanayaa inuu ku duceeyo iyo inuu xalka maxay tahay xalku muxuu noqonayaa Soomaaliya lagaga dawin karaa qabyaalada Shariif Cali Haashim جزاك الله خيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد علي دعاء كل وادن بيسم دهونا إن شاء الله تعالى إلهي وحن كبر يا مركوه الرئيس إن قلوبته شعبك الصومالي وسكو كانوا أساسكو كاني كريا رب العالمين إله هو النوجد وحن كو مشعيقين أذان قبل الدوم هذا ذواي لابدت سالا ربعاني وقتنا ونقيريهان أمالينا يا ina ini sheego kulli wadaadada ka hadleen maxamed xasan ayaga qaatay sheekh maxamed xasan waxa aan rabi inaan ka hadlo aniga labada laakiin waa ku raacaya ninka qabyaalada raac waa nin kibir badan xadiiska rasuulka wuxuu dhahay sallallahu alayhi wa sallam yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyama ka amthal adh-dhar u fiirsada xadiiskaas waxa loo aruurinaya ninka kibirka badan ee qabyaalada ku maamulo meel kastuu joogo sida dhuura casada camal ama quraanyada waa la kormarayo malqiyaama u fiirsa marka xadiiskaas ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu is aruursada ha kala tegina xadiiska rasuulkana muxuu leeyahay sallallahu calayhi wasalam aljamaacatu raxma u fiirsada jamaacada raxma soo degayso isku taga markay dadka isku yimaadaan isku tagaan iswalaalsadaan walfurqata cadaab hadday kala tagaanna cadaabtiya soo dhacayso laba tusaale yar yaraan rabaa oo aad iyo aad iyo aad iyo wallahi ii taabtay
waligeen ma ilaa waa intan qabri ka galo maalin aanu joogay eastiga oo nin u tarjumaayo yaa nin lawyer ameshimid nin lawyer macruuf la yaqaano markaas wuxuu ugu yiri adiga Soomaali ma tahay ha isma naqaana ninka markaas yiri habeenki ma tagtay oo madaxweynuhu imaanay meesha waan tagaan yiri waan joogay markaa wuxuu yiri mayorka yimid madaxweynuhu xataa asoo joogay sharci ahaan inuu mayorka taga lama rabin u yiri idinka hadda isku duubna yaacni pointku u socdaa inay sheegaya wuxuu yiri meeqa ku degantiin wadankan waxaan yiri Columbus waxaan u maleeynaa waxaan lagu tilmaamaa 30,000 laakiin conservative figure hadaan ku siiyo 20,000 camal aan u maleeynaa uu qosolay markaas yiri aniga Soomaalida ii timaado kulli traffic offense aa lagu keenaa yiri jidkaasa laga soo qabtaa Cleveland ma taqaana uu yiri mayorka oo meeshan Mifflin meeqa lagu doortaa 600 qof aa lagu doortaa meeqa citizen idinka uu yiri hadda ilaa 10,000 waa la gaara war maseetihiin uu yiri wallahi weligay ma ilaa adalkiis maxaa inigu dhucu yiri ina isku timaadaan mayor ma dooran weysan uu yiri askartaas oo istiina imaanaysay mid waa midas midda labaad nin kala ziinga dadkan waa taqaana baaniyanka ana sna mar la sheekaystay markaas uu yiri ina isharxaan rabaa xagee isku sharxayaan yiri hindiba ma jooga meeshaan markaas uu yiri senatkan rabaa yaa ku doorana Soomaali ay dooranay yiri say ku doorana yiri waa kala qaybsan yiri oo gruub aan la soo jabaaya aniga bal fiiriye ilaahay inigu dhaarshay meel aan taaganahay fiiriye billahi calaykum ahibati fillah Soomaaliye meel kasta aad joogtaan qabyaalad meeshaas ay nagaarsiisay war qabyaalad meeshaas ay nagaarsiisay war qabyaalad meeshaas ay nagaarsiisay war aan isku nimaano war aan isku nimaano war aan walaalsano wallahi alcaziim ninka laan dheeraha waa kan jannada aado wallahi alcaziim kan laan dheeraha waa kan jannada ilaahay u kaso war maxaa ka raadinay qabiil qurana ku jira waa sheekh aadan jazahullahu khayran ee sheekh maxamed xasan uma noqonaayo qabyaalad waa kibir kibir waa ilaahay la tartamo ilaahay ma la tartami kartaa ilaahay mutakabbira magaci ilaahay rabta inaa qaadato marka ahibati fillah warkii waa la dhameeyay anoo ma taqaana ku soo gunaanaday warkayga waan duceynayna insha Allah ta'ala ilaahay waxaan ka baryaya allahumma ajma' bayna qulubi somaliyin ya rabbal alamin ilaahay qulubta dadka soomaaliga isku keen ilaahay cadawgooda ka qabo ilaahay xaqqa tusi ilaahay xaqqa tusi ilaahay xaqqa tusi ilaahay waa la baabsan yahay ilaahay ya rabbal alamin ilaahay dhalinyaradii xabsiga ku dhamaadeen waxay ku dhamaadeen badi dhalinyaradeen ilaahay adaa isku soo celin kartaa ya rabbal alamin ilaahay qulubtooda isku soo celiya ya rabbal alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad جزاك الله خير خير الجزاء شريف علي هاشم هذا واحد كثر ورجلني يا إمام هرسيد كلمات أورنية إن شاء الله بسم الله والحمد لله السلام على سيدنا محمد بعد علماء هذا الشيء وحبا من نهارين إلهي سبحانه وتعالى وإنه كلمات كذا نوبرك يكوي كعمل فلا وإلهي نقدر يقول يعني إلهي ويدي سنينا شيخنا الشيخ شريف بعد دعيي ما دام مكروفن كان ليقول سوريجي كليا وحن كدر لها dhaqan ahaan waxa la yiraahdaa qofka dabeecad ahaan qabyaalad wuxuu ka raadiyaa sharaf buu qofku ka raadiyaa baa leeyahay dadku saasi aaminsan iyo wax noqo laakiin waxa isxusuusin mudan qofku markuu miisaan isa saarayo is dheerarinayo miisaanka ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo rasuulkiisu ay wax saareen inuu isku dheerariyo rasuulkeena sallallahu alayhi wa sallam sidoo sheekh aadan culimada ay noo sheegeen waa kii xadiiskii saxiixaa lahaa kullukum ibnu aadam wa aadam khuluqa min turaab dhammaantiin abtirkiinu xaggaa soo mara nasabkiinu xaggaa soo mara ilma aadam aabihiina meel kale kama imane caradaa laga abuuray riwaayad kale waa tii lahayd xadiis macniisu ahaa la yantahiyanna maarta aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw la yakuunanna ahwan cinda allaahi min aljuclan wakama qaala sal allahu alayhi wasalam inuu rasuulku ku macneeyey ama uu ma aragtay meel ku sifeeyey baalka la yiraahdo xaar walwaalka billaahi calaykum fiiri رسول كان صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى وحا كما سالي حار والوال شيغا سحرد ما عرفتي يعني عيا كان كو دخنول قفكو و خو لميد يحي كفانا اما امدا كلا قيقيبيا اما قبيالتا دقنكا كا دغتا تاسا لغو سيفي مركا وحا في عن قفكو ان اسكو ديرريو ور حقين الهي اكتيسا كا جوغا مركا قفكو قبيالد و شرف يا ما عرفتي و خو نقو كا دخرادين هيو عكسيده وحا اه او امدا ندان اي وباهانتاي وا مدنيمو idan waxaan ku soo gunaanadaya walaalaha iyo Soomaali Maxamed inaan isweydiino ummad maanta Ilaahay uu siiyay dhul xeebeedka ugu ballaaran qaarada Afrika ee 10 wadan ka badan ummad gabigeeduba 10 milyan ah oo maanta badooda kaluunka ay soo tufayso maxaa keenay inaan noqono dad saxaraha ku baabay gabdhahoodu ay meelaha ma aragtay ku umushi iyagoo umula maartay ku silciraacan
in saxaraha aan ku dhamaano in annagoo nool kaliya naga la baxo in dhalinyaradeenu jeelasha ku jirto in xitaa hooyada na daawanaysa culimada daawanaysa aabaha na daawanaya maanta aan ognahay ilaa dadka meesha fadhiya waxa weeye masaajidi ee imaamiyadoodi weeye dibka awlaada inaga haysta waxa soo dhan waxa keenay waa midnimo la'aan wa qabyaalada culimadu ka hadlayaan marka sheekha sharif aan noo duceeyay ilaaha subxaana wa ta'aala waxaan weydiisanayna in uu kalmada culimada noo barakeeyo ilaahayna subxaana wa ta'aala oo meel khayr qabta oo ummada ma aragtay ilaahay insha allah ta'aala isugu keeno salaam alaykum jazakallahu khayr khayr jazaa imaam hursaad walaal ka qayb qaado tirtirida iyo yareynta qabyaalada gurigaaga ka bilow saaxiibkaa ka bilow qofka kula shaqeeya ka bilow meel walba ka bilow waxaan ku soo wareejinayaa sheekh yaasiin ciise oo kelimada insha allah ku dara بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا راح بدنا كسي دري ما إن شاء الله العلماء ذا واحد الشيء والله الله ما أسكه الله إن شاء الله وحنا كوجا بالله ولا ليه مسلمين تعملوا البيجي وقال حديث النبي صلى الله عليه وسلم وها دعوها فإنها منتنة سك لافة وشيء قرنة قبيالد حديث النبي صلى الله عليه وسلم حوليها شر وحقف وقفلا إنه لا الكيف مسلك وحقره وبيرا هب المحوية دان صامل الله هنا إرجس وانا قبض مركا قف كاس أو رالك أترى هب المحوية هاي مثلا قرة ترى هذا مالتي هب المحوية هب المحوية هاي وأح أن كوكس بني عذابته إنه ملبو تهجن هاي وان ملبو أورن هاي ورلك يعرض إلهي سبحانه وتعالى عرير نقول نقط مركا إن ورالياله وحن دوننا إن شاء الله أبي هوي ملبو أجوكتان walaaliyaal dhalinyaro bal in loo kaco arintaas oo ah walaaltinimada iyo akhoonimada ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa ay noo tilmaameen intaasaan ku soo gabagabeynaa jazaakumullahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaaliyaal waxaan ogeysiinayaa mujtamaca ohio ku nool inay jiri doonaan waqtiyo badan oo dadko dhan ay soo imanayaan laga hadli doono arrintan qabyaalada iyo dabargoynteeda fadlan ha maqnaanin haddana ka qayb qaado وختامه مسكن دكتور عبد العزيز بن اسماعيل بن اوديبيا ان شاء الله ما شاء الله بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وحنورنا يا انت اي وداددو يا ددك ماشي فدي اي الهين اله انه انفع باذن الله جزاك الله خير دعاء لك مدركو دعاء لك مدركو دعاء لك مدركو وحن كعلنا يا شيخ هذا ان شاء الله انه ندعيه او ان شاء الله بل إنه وجد عيا الخلاصة وفضيلة الشيخ هذا فضل. جزاك الله خير بسم الله الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد مركز غرف حن مهد علينا يا رونتي دالمر تي في ونوع السومي برنامج كان وخير كان فافينا يا سيدا خير بدن وكلا وبدن ومجتمع عمر والبا وقو فافيه ولكن جزاه الله خيرا marka labaad culimadu aad bay u mahadsan yihiin iyo akhyaartii wax garadka iyo aqoonyahan ka hadlay runtii qof walba wuxuu cabiray qalbigiisa mushkiladana barbar buu ka cabaaray mushkiladan iyo dhibaatadan iyo cudurkan dilaaga aan walaalayaal intaa kuma filna waxay u baahan yahay qof kasta oo maanta aakhara iyo ilaahay rajaynaya ilaahay horti inuu wax dhigtana doonaya ummadan wanaageedana raba maanta in uu u istaago isagoo naftiisa ka bilaabayo inuu cudurkan dilaaga la dagaalamo haddaan maanta dhahno tusaalayaalka iyo dhibaatadii ummadu u geysatay ha laga hadlo wax la koobi kara ma ah tasawwaru dhib kastoo maanta Soomaali haysta dhib walba anigu waxaan dhihi karaa iyadaa sababtay noocu doona ha ahaado haddii dawladda la waayey iyada sababteeda weeye haddii la qaxayada sababteeda weeye haddii badaha lagu baabaay waa sababteeda haddii dadkii maxaan kora islaayo isbaaba'shay waa sababteeda haddii caruurtii xabsi galeen daraagiskii barteen waa sababteeda welina way sii socotaa marka waxaan maanta rabnaa runtii qof walba oo maanta dareen uu ku jiro inuu ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala u istaago oo cilaajka iyo xalkii waa laga hadlay qabyaalada lagu bedelo walaaltinimo ilaahay darti ah laa ilaaha ila allaahu buu nabi maxamed dadka ku mideeyey sallallaahu calayhi wa aalihi wasallam iyadaa ka horeysa kana weyn qabiilka
قبيلك إنه سداس يه وحكتو صيو نبي النوح يويل كي سبا كلا تجي وويل يا أبيه نبي ويا وحكلا تجي نبي الله اللوط يحاس كي سبا كلا تجي يدنا النار بي آدي سجن والنبي إلهي وضتك خلقك كو وفضل بدنا وحكلا دقاقي نبي الله إبراهيم أبيه توحيدك يا أبيه أيا كلا تجي وحكلا تجي نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أديركي سوكري دفاعي أبي طالب وحكوك على التجين لا إله إلا الله بيكوك على التجين مدة مرك قفك كلول على ليس كوسو دويسة كتش على يسيسة كوحرتة وحوي والدين ولا إله إلا الله والدين تيسة وأخلاق ديسة وطقن كيسة ومدة مدة أدون كان شرفت كوه ليسيد آخرنا الجنة إلهي سبحانه وتعالى أدكو قليسيد عذاب كان أدو قبت باديسيد نبينا صلى الله عليه وسلم وينو شاقي وواد قرني سانو يعني وحاوي حلاوة إيا إيمانك معان كيسة وحيابها اللوها لو حاكم ذا الحب في الله والبغض في الله إلهي درتنا ذو حوش علاته قفكني وولالكي وأهل خير أخلاق ديسة دين تيسة بانكو تشعلا لا قبيل كيسة إلهي درتنا ذو حونا عديد وحنكون عبانا هاي دين حمديسة قال لمديسة أخلاق حمديسة إلهو مو هذا كاد الشي كي كلا دلي كي كلا دلي سيدا وي الدين تان إسلامك إلهي وحن ويديسننا بأسمائه الحسنى وصفات العلا إلهي نمد قلوب تد إسوسو علي إلهو مد قلوب تد إسوسو علي إلهو قلوب تان إسوسو دون اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وآمنا في أوطاننا اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا اللهم خذنا واصينا للبر والتقوى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.